وفتي و هوغامين ايو افايين کا كوميشن کا دورشوين کا سومالي لان و مدوين کن با كسوغنا مغالا دا عير غابو ايا ماان تاسو غبه غبه يهي تاوبر مدى سيداد عشاء شغالة هاد ديوانگلين تاوعود بحين تا سومالي لان ايه قوبل کا سنة اقوغا سعودي چام عادة سنة اقيا دوكسيقا حاجيا دان اي مغالا دا عير غابو شغالة هاد ديوانگلين تاوبر کن ايو سو حرمي ايا وحا هل کا سيكو داري يهي حاكي نو کا سعودة محكمة دا قوبل کا سنة وسنانا وان قبيال اللهين وان جليس اللهين انه غدنسان بيدكو والله با بيدكو بالله با بيدكو تالله با kadi markii dhaarintan shaqaalaha diwaan gelintu soo dhamaatay ayaa waxa warbaahinta halkaasi kala hadlay afayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse iyo komishinaar Cabdiraxmaan Ismaan Aadan Weyd komishanka doorashooyinka qaranka ee sharaf u ah iyo qaranka Soomaaliland ba iyo dhamaan umada reer Soomaaliland ba in ay soo gabagabowday tababarkii iyo dhaartii loo sameeyay shaqaalihii gudiga doorashooyinka qaranku u xusheen imtixaan kadib inay noqdaan diiwaan geliyayaasha gobolka Sanaag ee diiwaan gelinta codbixiyaasha qaranka waxa tababarkaasi maanta u soo gabagabowday san hore oo saacinay 478 qof oo shaqaala ah oo komishanka u shaqeyn doona muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee gobolka Sanaag runtii shaqaalaha waxaan kala kulanay dad aqoon fiican u leh tababarkiina si fiican u qaatay isla markaana ay ka muuqato xilkasnimo iyo waaya aragnimo xagga aqoontooda waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu soo noqodkana aynu isugu nimaadno shaqaalihii oo u diyaarsan inay hawshii qabtaan hadda ayaa la dhaariyay oo waxa dhaariyay haakino ka socda maxkamadda gobolka oo iyagu soo dhaariyay ardadii inay waajibka iyo shaqada loo igmaday ay sida ahayd ay u gudanayaan laakiin gobolka Sanaag nasiibka ay leeyihiin waxa weeye in ay bildan ay haystaan ardaydu oo ay buwaagtii iyo wixii loo dhigay oo dhan ku muraajacayn karaan ay dibna u eegi karayaan welibana waxaa komishanku isku dayayaa oo xaawilaya in marka ay bisha ramadaanka bacdi marka haddii Alla yari la soo noqdo in aanu tababar maalin ama laba ah oo lagu xusuusinayo wixii ay soo barteen iyadana aanu siino qaarna aanu indhahayaabka saaray waxaanu rajaynaynaa gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu baaxad weyn gobollada dalka degmooyinkiisuna ugu badan yihiin in dadku ay isu diyaariyaan diiwaangelinta bisha ramadaanka bacdi bilaaban doonta waxaanu u mahadnaqaynaa oo kaleeto oo aanu si aad weli ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo isu dhan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgabo.